شركه الذهب شيل جروب او لعق بقل كن او دولار كمرايكن كاكو رجيسي قدق قرمت كأبارها بونتلان شركة الذهب شيل جروب ايا لعق دان بقل كن او دولار كو رجيسي قدق قرمت كأبارها بونتلان وانا شركة كليه لعق انتاس لكو رجيسي قدق أبارها بونتلان مناسبة دي لعق تلقو رجينا ايا وحا فدياي مدحدة شركة الذهب شيل جروب مدحدة قدق قرمت كا يعلم او الدين كبونتلان لعق دان بقل كن او دولار ايا لغو قرمان ايا داد كابار تو سامين تكو يلتايا ديگانا دا ميجا كواس او اي حوليه كدامادين نولشودون اي كو جرتو حاليس شيخ علي عيلان يو مدحة شركة الذهب شيل جروب اي بونتلان ايا شيغا ان شركة دا اي مروال باكا غيب قادة تو قرمشة دا داد كابار تو سامين تكو يلتو الذهب شيل جروب هان وحا كل يباد طبعي اهيد إن حلقة نباتة نوكالة تأجرتو ضدكو أي مصائب كنوكالة لكل مان إن جواب لغا بحيو ومسؤولية دا أمدا كسارا شرائقة قنعسيقة لأي قادتو قيبتا أي كل هذا هاي وقول علوس شركة دان ذهب شيل جروب وحنا أي وقود داغضي لنا عن بونتلاند لعقاريسة بقولكم أو دولار وإن شاء الله تعالى loogu tala galay in lagaga qayb qaato lagu badbaadiyo dadka dhibaateysan ee gaajada iyo haraadku uu hayo sheekh daayro abdi oo kamid culimada puntland ayaa shirkada ugu duceeyay in ay waxay bixiyaan badal khair qaba oo rabbi ka siiyo taabshiin aad iyo aad baan qogaadinayna waa yani wax shirkadaasi waa shirkad dadko dhan ka dhaxaysa soomaaliyo dhan ka dhaxaysa manfaadeedu meel kasta ay gaadho si khaas ah aan ugu duceynaynaa shaaciye beeldaajaha iyo dhalinyarada la socotana si khaas ah ugu duceynaynaa waxaan leenahay cimrigiina Allah dheereeyo amalkiinana Allah suubiyo Sheikh Ahmed Daahir Hassan oo Hussein ayaa shirkadaha ugu baaqay inay u soo gurmadaan dadka abaartu saameynta ku yeelatay waxaan kale u sheegaynaa shirkadaha waaweyn oo magaalada Boosaaso jooga in badan baan u daqanan walaalahooda dhibaatooyinka soo gaaraysa oo wali aan waxba keenin raggaas waxaan leenahay isxil qaama oo walaalahay sida ay sameeyeen baa la idinka doonayaa iyo si ka sii fiican in dadka meesha aad ka tijaaraysanaysaan inay yihiin walaalihiin hadda iyagii sidaa ku dhintaan hadda tijaaradu ku socon mayso sheekh faad maxamuud haaji gudoomiyaha gudiga gurmadka abaaraha puntland ayaa sheegay in lacagtan lagu wareejiyay ugu gurmanayaan dadka abaarta saameynta ku yeelatay ee deegaanada puntland kaliya waxaan rabaa inaan dadka u sheego abaartu aad iyo aad bay u adag tahay runtii waxaan rabaa in lagu daydo dahab shiil group sida yeelan oo kale in la yeelo oo lagu daydo oo khayrka loo tartamo ayaa la doonayaa dadkeena way dhibban yihiin ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala raxmad waasica oo degdeg isaga ayna ku filanaa inuu ina siiyo laakiin xaqiiqatan iyadoo waddanka abaartu ka jirto haddana gobollada waa la sii kala daran yahay yacni maxaan kuleyay waa la sii kala daran yahay dhulka qaybtood khaasatan gobolkan sanaag la ysku oran jiray oo hadda hayland iyo sanaag loo bixiyey sool meesha uu ka galo gobolka bari qaybo ka mid a ama gobolkii bariyo hore yacni waxa weeye abaartu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u haysaa shirkadda dahab shiil ayaa noqotay shirkaddii ugu horreysay ee bixisa lacag dhan boqol kun oo dollar kuna wareejisa guddiga gurmadka abaaraha puntland waxa ayna lacagtani looga qayb qaadanayaa sidii loo taakuleyn lahaa walaalaha soomaaliyeed ee xoolahoodii ku waayey abaarta daran ee ka jirta deegaanada kala duwan ee soomaalidu degto shirkadda dahab shiil ayaa horeyna u bixisay lacaga kala duwan kuwaas oo ay uga qayb qaadatay ugurmashada walaalaha soomaaliyeed ee naftood halista ku jirto Xamse Cabdirashiid Jamaac warbaahinta SBC Boosaaso